Okay, we had that one. Okay, so the other Somerica. The moment I had done nine and in the borough, Somerica, you have a cabana. We have for a button in program here for a button. I am older now. Like he called whom himself and done in the course of a nickel way in a new Ardida Usur Tegelino, Ardida Chama Adadicta, your business here, Dolcaban Usur Tegelino, in a Wakasave Sankara Amazon. Ayagoo isticmaalaya systemkayga marka hadaba su'aashaas weydiin kartaa waxa weeyaan Somerica maxay kaga duwantahay kombaniyada kale samaxay ii qabanaysaani arday ahaan waa kowe shayga ee dalbatid horta annaga ku keenayna waa laba shayga aad dalbanaysid hadduu $60 yahay iyo hadduu $100 yahay iyo hadduu $100 yahay adu waxaad bixinaysaa 10% ayaad upfront si bixinaysaa xagga hore 10% baad si nasiisiyaysaa alaabti waa lagu keenayaa inta kugu hadhayna xataa hadii aanad waxba haysanin 6 months lix bilood installment ah oo hadii tusaale ahaan $60 ah $60 uu shayga dalbatay uu yahay $60 lix bilood oo min $10 baad nasiisiyaysaa right $10 ee hore marka laga lagu daro right alaabtiina waanu ku keenaynaa installmentna waanu ku sameynaa sababtaan u sameynaynaa arrintan waxa weeyaan kow waxaanu ogaanay ardaydii inay iska dan yar yihiin jaamacadaha joogay bugaag iyo qalab ay wax ku bartaan practical ay ku bartaan sida ardayda jaamacadaha medical schoolka oo kale ta inay muhiim tahay ayaanu fahmay ka sida awoodeed ayaanu sameynaynaa Amazon waanu la partner gareynay oo waanu la shaqeynaynaa nixda bilood gudahoodna inaan lacagtii ugu sawirno dadkii uga keeno kow ardagiina alaabtii soo qaadno labada faa'iido ayaa horta kugu jira oo muhiim ah waa ta saddexaade waxa weeyaan accountkan aad isticmaalaysid oo Amazon dhexdiisa oo Amazon aad ka soo adeegaysa markaas security ahaan wixii aad dalbanaysay qasab adigoon ka warwarahayn security-ga imba alaabtiina ka lunto system-kiina waan streamline garaynay oo system la fahmi karo oo fudud ayaanu ka dhignay haddaba hadda doonaysid inaad wax badan ka fahantid arintaas oo aad su'aalo ka haysid ka waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarkayga Somaliland 063-335-7725 amba text message baad soo garaaci kartaa amba text message haahaato amba waa telefoon hanba hanuqte waadna soo garaaci kartaa waa tan labaad waxa tay kartaa somerica.co somerica.co taana waxa ku dhufanaysa contacts ka ku dhufanaysa contacts ka contact form kamar ku soo baxo formkaas aad buuxinaysa taana anakuna email baan ku soo diray email kaas aad taana activate garaynaysa information coordinate video kale oo kan ku xiga ayaan isku soo bandhigaynaa saacad ay u shaqeynayso arintaas marka hadaba Somerica iyo Amazon marka la isku daro maxay adiga faa'iido ku leedahay kow dalabkii aad ka dalban kartid Mareykanka amba shaar hanoqdo amba suwaal hanoqdo amba xanjo hanoqdo amba waxa weeyaan computer hanoqdo amba saacad hanoqdo wixii aad doonaysid laba lacagtii aad lix bilood ku bixinaysid oo Amazon ay ka sugeyso lix bilood gudahood ay ka sugeyso annaguna aanu ka mas'uul nahayna lacagtii ka urur waa saddex alaabtii oo fadhigaaga iyo halka joogtid lagu keenayo right faa'iidooyinkaas oo fara badan security ahaana ay ku safe karaysan tahay oo alaabtaadii wixii aad dalbatay Amazon kale soconaysid maalinba halka marayso saddexda faa'iidaba way leedahay right adad marka sidoo sign up gareynaysid emailkaaga ma badno soo diraysaa emailkaaga markaad noo soo dirtid hada text message dad ku soo dirtid haddii ay email ba markaba email kugu soo dhacaya inbox kaga amba all mail kaas ku dhufanaysaa halkaas kugu soo dhacaya inta wad activate gareynaysaa saas waxa doodid ku iibsanaysaa kow taas waxa way online shopping ka aanu ardayda ugu talagalnay jaamacadaha waana tan maanta halkan uu joogo ee idin soo bandhigay talabaad waxa weeyaan voice services ka taas muhiimadeedu waxay tahay waxaan doonaa in dadka isku xidho ardayda jaamacadaha hordhan la isku xidho
oo hata conference ay sameyn karaan isugu yimaadaan wax ka wala bartaan oo tusaale ahaan ilaa 500 ilaa 600 oo arday oo jaamacadaha kala jooga ayaa inta isugu yimaadaan conference yeelan kara oo bilaash ku wala hadli kara oo exchange ideas iyo wax weyn casharadii isku marin kara oo casharadii discuss karayn kara oo is wareysan kara ayagoo aan lacag ku socon. Kaas waa faa'iidada ugu weyn ee ardayda u leedahay. Waa tan labaad, haddii doonaysid qof kale oo Somerica haysta, service keeda haysta, web services, tacaalad ula hadlaysa. Waxa quraatadu baahanaysaa wax weyn 3G ama 4G, sida WhatsApp-ku u shaqeeyo kara ayuu shaqeynaysaa. Oo haddii 3G haysatid inta Somerica ama Telesom tagtid quraata ayaad ka soo furanaysaa. Kan internet kaad ka soo furanaysaa, internet ka sadatna ku isticmaalaysaa. Haddii insha Allah waxaan doonayaa inaan gaarsiino arrin ka sii weyn oo ah in samanta arkaysanba oo halkan ku arkayseen in qofku uu heli karo SIM card, right? SIM card uu heli karo SIM card kaas oo SIM card ki Somerica ah uu heli karo qofki. Kaas uu activate garanaya imika waa 25 milyan hayaa oo aan doonaynaa inaan ardayda ugu horeeya aan ku tijaabino. Kadibna insha Allah waxaan doonaynaa markuu ardaygu uu SIM card-ka uu helo, SIM card-kaas aad activate gareysid, taleefankaaga hadduu dual SIM card uu yahay uu SIM card-da ilaa 2-3 uu qaadi karo ayaa kan aad ka gelin. Ayar baad tahay dadka kale Somerica SIM card-kooda haysta aad kula hadli karaysaa. Taleefankeedu waxa weeyaan muhiimad kale oo aanu udoon inaad arday inaan soo gudbino. Voib kana haddii doonaysid asagana sidaas oo kale badnoo in instruction kana waan ku soo direyna. Qaybta ugu saddexaad ee kale ee aanu service kan provide garayna waxaa ka mid ah fund transfer. Fund transfer kaas waxa weeyaan halkii aad $6 ka bixin lahayd dad Mareykanka joogtid amba Yurub joogtid amba Ingiriis Emirates joogtid, hadda $6 ka bixin lahayd waxaad bixinaysaa $3. Nambarkaas uma soo garaacaysaa hadda nambarkaas 63-ga 63353-4495 nambarkaas soo garaacaysaa. Nambarka markaad soo garaacdid nambarkaas toos buu nugu call centerka nugu soo dhacayaa. Credit card kaaga ama debit card kaaga unbaad lacag provide garaysa information kiisa asagaa lagaa baxayaa. Qofkaagina deetana markaba waxaa loogu dirayaa phone numberkiisa ama telefoonkiisa hadduu ii dahab leeyahay ama saad leeyahay ayaa toos loogu dirayaa. Qaybtaasina waa qaybta saddexaad ee ka mid ah waxyaabaha aanu soo bandhigayna maanta ee idinku imi. Marka imika 25-kan waxaan doonaynaa ardayda ugu horreeya inaanu ku taskareyno oo ay iyagu toos kula hadli karaan, waayo dhammaantood waxay networka noqonayaan networka muxuuha Somerica. Okay. Haddii aad su'aalo ka haysid ama su'aalaad aad haysid oo u baahan tahay wax jawaab ah farabadan, ay ayrun badan la soo xiriirisaa somerica.co ba tagaysa. So somerica somerica.co amba emailka aan ku qori doono dhinaca descriptionka ayaad naga soo xiriiri kartaa. Sidoo kale text message na aad noo soo diri kartaa amba muxuuha waan soo garaaci kartaa haddaad doonaysid kabakii ku fudud. I hope inuu ku soo dhigo markaas Somerica. Waxaan diyaar u nahay inaanu ku shaqeyno. Haddaad wax badan wax kale u baahan tahay ayaan la soo xidhiidh. Sidoo kale waan idin mahadcelinayaa maanta inaad isiisan opportunity-ga inaad kula hadlo. Haddii wax ka farabadan tan, insha Allah haddii wax question haysaan online kana comments ka soo qor, wixii su'aalo kalena insha Allah waan ka jawaabi doonaa. Assalaamu alaykum.